dunida oo dhan ayaa waxay la tacaalaysaa sidii looga hortagi lahaa xanuunka samreenka ee coronavirus. Guddiga ay Soomaaliland u saartay ka hortagga xanuunka coronaviruska ayaa waxay shalay si wadajir ah u soo saareen warmurtiyad ku saabsan sidii looga hortagi lahaa xanuunkan samreenka ee coronavirus. Dhammaan goobaha waxbarashada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah sida jaamacadaha, iskuullada caadiga ah ee maalintii la dhigto, iskuullada hooyga ah ee boardingka ah, xarumaha agoomaha waxa lagu baro dhammaan marka laga reebo kuwa dowladdu gacanta ku hayso oo si gaara loola socon doono xaaladooda. Waxaa la xidhayaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 19 bisha 3 2000. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Jeke Cismaan Ciye oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Jeke Cismaan Ciye isagoo tixi raacaya go'aankii guud ee ka soo baxay guddiga la tacaalista iyo ka hortagga xanuunka COVID-19. Go'aanka guddiga ka hortagga iyo la tacaalista ee xanuunka coronaviruska ee Soomaaliland ayaa waxa uu ahaa in muddo 4 toddobaad fasax la geliyo dhammaanba goobaha kala duwan ee wax lagu bartay dalka. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Jeke Cismaan Ciye waxa uu kulan warbaahineedkiisa uu ku bayaamiyey isla markaana maamulada goobaha kala duwan ee waxbarashada ee gobolka Awdal uu ku amray saaka in muddo 4 toddobaad ay fasax ahaadaan si la mid ah goobaha kale ee dalka ay wax lagu barto. Waxaanu halkan ka bayaamineynaa ammaan wargelinaynaa dhammaan bahda waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaan wargelinaynaa dhammaan bahda waxbarashada laga bilaabo jaamacadaha, dugsiyada sare, dugsiyada hoose, dhexe, xadaanadaha, malcaamadaha, dugsiyada gaarka ah ama waxbarashada dadka waaweyn, meelaha lagu dhigto markaa privatiska ama kombyuutarada, meel kastoo waxbarasho ku saabsan tahay. Waxaan wargelinaynaa inay muddo 4 toddobaad oo ka bilaabmi doonto hadduu Ilaahay idhaahdo beritoole oo 19 oo Khamiisa inay fasax yihiin. Muddadaasoo loogu talagalay in laga wacyigeliyo dhammaan ummadda in Jamhuuriyadda Soomaaliland sidii Ilaahay xanuunka inooma keene looga tacaali lahaa, oo ah xanuunkan oo mid fidaya. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa aynu ka warsugaynaa guddidaasi heer qaran, gaar ahaan inaga wax ka gobol ahaan markaynu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadku mar walba ama awaamiirta ama fariimaha caafimaad aynu soo gaarsiisaan insha Allah ku dhaqmi doonaa. Si kastaba haatee, saacadii aynu ka soo gudbnay waxaa magaalada Boorem ee xarunta gobolka Awdal ka soconayay kulamo kala duwan oo looga arrinsanayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunkani faraha baas ku haya dunida ee coronavirus. Wa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishinka caalamiga Star TV, Boorama.